kusoo dhawoo qaraax YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubada cagta iyo sheekooyin kale Gareth Bale iyo ciddiga lagu magacaabo Karim Benzema waxay saareen mas'uuliyad weyn tani markii Cristiano Ronaldo uu ka tagay kooxda kubada cagta Real Madrid labadan ciyaaryahan oo mas'uuliyadda dhanka weerarka qaatay ayaa doonaya inay kooxda kubada cagta Real Madrid ilaa siyaan Cristiano Ronaldo inkastoo ay adag tahay shaqada Ronaldo qabanayo in hal qof uu qabto hadana wuxuu Bale ka mid yahay shakhsiyaadka u baahan inay Madrid fursad siiso Florentino Perez ayaa ka dhaga furaystay heshiiska Ronaldo heshiis kordhinta wuxuuna hadda doonayaa in xidigihiisa cusub iyo qaar kamida ciyaartoyda u baahan in laga faa'iideysto oo diirada saaro maadaama kubada cagta ay ganacsi tahay sheekadu waxay u muuqataa Madrid in markaan ay ka dhameystay Cristiano Ronaldo oo isagoo 22 sano jir ah la bareegeen 9 sano kadib Ronaldo ayaa ka tagay kooxda hadda mas'uuliyadda ugu weyn ee kooxdu waxay saarnaan doontaa Gareth Bale iyo Karim Benzema wiilasha uu hoggaamiyo Julian Lopetegui ayaa ololahooda cusub yana bilaaban doona waxay doonayaan kulankoodii ugu horeeyay inay wajahaan kooxda kubada cagta Manchester United ciyaaraha ICC Cup markaas oo loo ogaan doono sida ay Madrid ku bilaaban doonto la'aanta Cristiano Ronaldo aad ku maasantahay daawashada videogan fadlan ilaabin like iyo share kadibna inaad daado subscribe mahadsanid